بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يال اي مروين ميل ولبا الدنيا كا جوجتان عيوانكينا وا غالا دغالك ريرجين وبي لوقدا اد دغيساتين وا افكا دولدا ميلان او لوقد اد كو هادشاي نظام شرعيه بروتوكول مرتي اسلام كانا معني وعد كو مرتي ان معني فرع لغا لابن دونين غعمان ان لغا لابن دونين قوليها سو ويرري ستيت هذا ماشان وحكاجة عد إن نمكي مركة أي ورارين مدحتو يدا إذا ماذا قرن كأيسك عبيان ميلان بنان كمجال هذا يقصو صارين ميدت كود إلهي هذا معنيه مجال هذا قدات سيا هذا عن الله الله يو إن أمسهم أي أوج إنجليسي إيربورك إسلام كانا دا وعيدي بابورت أمسهم صار نيت إذا ماذا قرن ك dhaxdhaxaad bayad amisom in baabuurteeda laga la degay meeshaas markaa waxaan ka aragnaa in ugandeeska ay yihiin markayse salbalaar gacanteeda kale this clear luqadan ma aha luqad qof shacab leeyahay waa luqad dawladeed waay state ka ayaa sidaas idaacadaha la soo istaagey marka meeshaas waxaad ogtahay xalay toole in gurmad ay dalbanaayeen qoliyahan salbalaarta ah ee laga adkaaday gurmadka al-shabaab ba gurmad siinay dadka i daawanaya Soomaaliyeed maanta waxaan rabaa inaan u cadeeyo al-shabaab cidda ay isleeyihiin abuuratay waa salbalaar al-shabaab waa inda cadde al-shabaab waa Hassan Sheikh Mahmud al-shabaab waa Fiqi al-shabaab waa Maatsalaad al-shabaab waa Damujadiid waxaad ogtihiin dagaalka daafeed ka dhacayna إن ciidamadii Hirshabeel la hiiraan laga keenay markayse shabaabka tuuta loo soo galiyay yaani tuuta ay imaamada inay isku bedeshaan waa la ogaaday dawladdi farmaajo waxa lagu riday al shabaab inay ahayd oo nimankan al shabaab ay u adeegsadeen odayaasha iyo xildhibaanada in loo hanjabay maanta waad haysaan ilaa ya haddana meel walba ay rabaan inay qabsadaan al shabaab inay u adeegsadaan haday tahay laynta ciidamada iyo haday tahay isteediyada haday ahaataba hadaba marka xalay toole waxaan idiin sheegnay ciidamo gurmad ah oo markayse macnihi salbalaar ah in al shabaab lacag $300,000 ay ku qaateen gudbintooda ilaan baraw luuq bay ku jirtaa oo shalambood iyo aagaan jooga in ay gudbiyeen sidoo kale waxaan idiin sheegnay in jasiirada doonya laga soo raray baraawe gurmad ahaan ay ugu tageen mooryaanta laga itaalka roonaaday ee isbaaristayaasha ka yimaaday gobollada dhexe oo hororka ah kuwaasoo macnihii hor istaagay ciidamadii qaranka Mailand jilbaana waasay saraakiishoodana laayay ciidamadoodana laayay si kastoo ay ahaataba marka ani waxaan rabaa inaan ku siiyo geopolitiga dagaalkan meesha uu ku wajahan yahay macnihii meesha uu daaran yahay iyo sida uu ku dhamaan doono ilaahay baa og inaan macnihii geopolitigana aan aadno afar meelood ayaa weerar lagu yahay waan sheegi doonaa laakiin meeshaan waxaan ka baranay baa waxay tahay horta macnihii Mailand inay hadda dagaal gashay in dowladnimana aan jirin dowlad inaan jirin oo qabiil soo dhar dhigtay oo dhul ballaarsi ah waxaan ka sheekeyn jirnay mar aan dhaweyn in maantay loo soo tafaxaytay South Central State ayaan hirgelinaynaa dhul baan ballaarsanaynaa waxa laga cararayana waa qof iyo cod waaye macni iyo deegaan ballaarsi oo la raadinayo waxaan rabaa inaan soo koobo xaggee lagu kala sugan yahay magaalada bannaankeeda lagu kuusay ilaa iyo waaga saakay amisom ayaa gargaar maka u samaysay gargaar maka ma taqaanaa waxa weeye qof iska dhigaya inuu dhexdhexaad yahay laakiin garab uu la jiro sida state-kan uu cadeynayo annagana aan idin cadeynayno nimankii waxaa la yiri magaalada geeskeeda soo galaano guri ay macnihi ku magacaaban cabdullaahi xalan nimay dhahan oo salbalaar ah iyo gooban lii tuuga ahaa ee macnihi qaraxa lagu dilaayay ee habar gidirta cayrka ahaa macnihi dhulkan isbaarada ku joogay ayaa markayse macnihi guri uu ku magacaaban yahay ayaa lagu soo ururiyay dhowr ka mid ah kuwii kalena amisom intay macnihi soo hoos galeen ilaan garoonka iyo madaxtooyada hadday khatar gasho madaxtooyada la weeraraa macnaheedu waxa weeye madaxweynihii qarankaas oo la weeraray waa macnihii
iyadoo dikreetadii state kaas la weeraray ka dhigan tahay oo qaranimada qayb ku lahaa. Marka AMISOM shaqada ay u joogto waxa weeye in ay sugto hay'adaha dawliga ah. Tusaale, madaxtooyada Soomaaliya hadda hadii la weeraro, koow waa in madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii ay difaacdaa iyo ra-iisul wasaaraha. Xarunta madaxtooyada iyo xarumaha dawligana waa inay ilaalisa. Mandate-ka loo keenay baa sidaas ah. Sidaasaana macnihii qaraarka qaramada midoobay markii la keenayay ciidamada AMIS hadda loo bedelay AMISOM saasay ku yimaadeen. Waxa weeye tumidiyay inay dhexdhexaadiyaan, macnihii to report inay soo gudbiyaan, to keep inay ilaaliyaan ministerial buildings, inay ilaaliyaan xarumaha dawliga ah. Macnihii AMISOM sababta balaayiin dollar ay ku qaadato waa sidaas. Sidaa awgeed waxbaa u horreeyay lixdii gobol marka la kala goynayay ayaa iyagoo taagtaagan dadka lagu dilay Baydhabo, odayaashii la kala eriyey 73 qabiil, 3 gobolna laga gooyey. Sidii iyo si u dhiganta ayay sameeyeen. Allaare marka macnihii awalaan kaaga faalloonayo, waxaan ku dhahay nimankan salballaar AMISOMta way is afahmaan oo laaluush bay macnihii kala qaataan. Hadda maanta waxaa caddaatay in oo dowladduna ay leedahay AMIS ama AMISOM Ugandeska meesha jooga oo ma arkayse macnihii hawiyan isla nahay, mararka qaar ay dhahaan qolyahan oo caydiid iyo islaantiisi xataa meesha ay degan tahay caydiid. Hadda Uganda warshadihii Soomaaliya laga iibiyey in the name of AMISOM, magaca AMISOM in lagu gumaadaayo state-ka Maryland iyo dadka degan, isla markaana ay u garbaduubayaan AMIS iyagoo dhexdhexaad iska dhigaya wata AU magaca midowga Afrika, iyagoo garbaha u suran in ay u hilinayaan dadkii dadka dhacayay dhulka boobay. Saa awgeed marka eraboorka sidaasi ayay maanta ku keeneen AMIS, sidaasayna ku dhaheen wax kama soo degi karaan. Ciyaarta marka hadda xagee taagan tahay, ciidamada Maryland baraw iyaga gacanta ku hayay. Sidoo kale meydadkii way daadsan yihiin isbaaristayaasha qaarkood ilaa hadda, qaarna dooyay ku qaateen dhaawacyada. Dooyihii xalay soo gurmaday aan idiin sheegaynay ayay ku qaateen. Lafta Garan iyo Xasan Sheekh Maxamuud isha ay fartay noqotay. Danjiraha qaramada midoobay ee cusub waxa uu ka degay magaalada Baydhabo, waad u wada jeedeen. Meeshaasi war aanay ku farxin ayaa ka soo baxaya salballaar iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Canaantaasi kulul waxay ka dhalatay in taliyaha ciidamada xoogga degdeg uu u soo diray Xasan Sheekh Maxamuud, odowaa Yuusuf Raage oo u dhashay Ciise Rati Arte Abgaal ah. Maxaa loo soo diray uu u imaanaya? Isagu waa nin hawiye ah, hawiye inuu dhul qabto wuu rabaa oo dhul uu qabsadee, laakiin maxaa loo soo diray? Waxyar wejiga in la dhaqdo, wejiga waxyar in la dhaqdo maadaama xisaabta ay soo adkaatay. Maryland law and enforcement ayaa lahaa, sharcigana way ku dagaalami, gacanna way ku dagaalami, laakiin sharciga horeeya gacantaa dambaysa. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa still water run deep, macnihii hadalkaaga hore waa derbigaaga, biyo intaysan kusoo gaarin baa la iska moosaa. Yacnii caalamka la tusay dekreetadooda maanta waad aragteen, waxay dhaheen niman dowlad sheeganaya ayaa madaxtooyadii state-keena soo weeraray, laakiin maleeshiya beeleed oo qabiil ah oo tuutaha dowladdiina wata dowlad baan nahay dhahaya. Sidaa awgeed Mooryaan waa iska celis dastuurkay ku qoran tahay. Marka Maryland dowladda jid bay furanaysay wayna furatay. Nimankii marka muddo aan ka hadli jirnay guutada lixaad iyo guutada toddobaad, war qaybta lixdamaad hadday hoos imaadaan oo Baydhabo looga taliyo, war maxaa taliyaashooda Aadan Laba Afle iyo taliyaasha oo dhan ee guutada lixaad Liibaan Yuusuf Gare kulli maxaa habargidir ka dhigay? Waayahay guutada toddobaad maxaa dhammaan habargidir Abgaal ka dhigay? Sidaasaa ku doodi jirnay. War heedhe macnihii ciidamada dalku waa federaal ee galmudug ciidamada jooga qaybta 21aad hal unugna kama ahan taliye ciidan digil iyo mirifle. Sidoo kale qaybta 72aad ee ka howlgasha Hirshabeelle hal unugna taliye ciidan kama ahan digil iyo mirifle. Qaybta 12ka Abriil oo damaanyo fadhida meel kale aanay ka howlgelin, xamarta ay joogta xataa aan ka howlgelin, shabeellada hoose keliya loo soo saanyaday, macnihii hal qof xataa taliye unug kama ahan. Qaybta 43aad jubbooyinka Maryland ka howlgasha 5 qaybood ee noo dhisan maanta Puntland iyo Somaliland marka laga reebo
معني هل نين باتليك أها كرنيل محمد أول سجين دمجديد أقرح كنت شيء بقول حاو نينك وضني أها حدود الدفاعي وعكوس صار قيبت الحلمات السجين دمجديد بانين أوكان صدي أو سانك أيوة أها مركي وجود بيسي أفرت جوتة إيه كوابن تاي سجالات أو بكولة سديدات أو بيدباء يتضباط أو معني ولا وين لا يقف جويه يا ماركي سمعني جوتة ذا لحد وهذا جوتوين كان كلام حاط لي عشود اللي جوس عن يدي ضد أن ديجان كأودلين أودلانين أو شلي بيها كي بناي أو دعائي أو كفسناي ورسيدا من الدولة نما مفدرال با وحانو كدولين مر عن دوين وحانو كقيلين مر عن دوين لكن وحانو الشيعيني هذا أيه صباحين ولا وين تان لجراع عيو دافت وح لجو جراع عي إذا مد الدولة دكرن كصوماليات بأهين توتاء الدولة بأهين islaqoo biyaadad ka iibinayo oo qaranimadii macnaheedu ku soo huwaday bay ahaayeen ciidamadan xasan sheekh maxamuud ba teeramkii hore meesha geeyay ilaa haddana markayse hatta campaignka markuu ku jiray ma qarsanaynin oo ilaa haddana macnaheedu meesha waa uu ku hayay oo habar gidir ay ku shaqeysanayso xasan sheekh maxamuudka abgal si kasta macnaheedu waa loo fahmi kara si kasto ay ahaataba raxweyn macnaheedu jid bay furanaysey hadda war muxuu ku soo dhamaaday war waxa uu ku soo dhamaaday taliyo odowaa inuu baraawo ka soo dego isagoo wata macnahi maxkamadii qalabka sidii lahaaya ciidamada qaranka sheeganaya ee weeraray halka loo yaqaan caasimada Baraawe dhamaantood waa ka soo saaris waa maxkamad dhamaantood military tribunal baa la soo saaraya maxkamadaas ma sax bay noqon doonto ama sax ma noqon doonto aniga ma aaminsani anigu waxaan u arkaa macnahi dabayshan hadda socota in lagu dajiyo qorsho noocaas ayaa macnahi aanu aaminsanahay يعني كارتا لسوء جيبان اوغاي وان رباها دا انا كوشرح يماشي دولانا دا لغوية يدقال كان براو ماشي ودارين يهي مركلا انا كوغو نقدان رباها